subscribe to Halabur Somali channel. aniga dabeecadeedu waxay ahayd gabdho badan inaan shukaansado, gabdhaha ayagaaba jeclaan jiraba. Magacaygana waxaa la yiraahdaa Jeceylo Hanad. Haddaba isbuuci 3 mar 4 mar ayaan maqaayadda ku casuumi jiray, laakiin waxaan dhan waxay isbedeleen markaa bartay gabadhaan Italian waaye, waxaa la yiraahdaa Gabriela, laakiin sacdiyaan ka dhigeena magaceeda, inkastoo waalidiinteeda aada halis u yihiin. Cheers, soo dhowo saaxib. Gabadha aad bay u wanaagsaneyd. Gabdhaha kale waxay uga duwan tahay muddo 2 biloodan la socday. Gabdhaha kale isbuuc meelahaas markaa la socdo socdaan dhihi jiray. Haddaba gabadhan la yiraahdo Sacdiyo markaan 3 bilood la socday waa ku daalay, waxaana ku laabtay shukaansigeygi hore sababtoo ah waxaa ahaa nin shaxaari ah. Bis gabadhan Sacdiyana way soo ogaatay, waxay i tiri, waraa maandhocyo wax mataraa, waay qiyaanta Soomaa, waraa sidaana u qorxoonahay, gabdhaha kale maxaa ka raadis, aabbee waxaan ma ogolaanayo, fahmaysaa, stupid baa taa, mar dambana ha noo imaan. Gabadhaana aad bay iigu hanaaqday, albaabkiina qab bay iigu xirtay. Habeenkaasoo dhan aniga dhan walwal. Dhowr isbuuc kadib dhibaato badan ay qabsatay, internetkii la iga jaray, aniga shakiya qaada, waxaa isiri gabadhi Gabriela ahayd miyaa ka dambeysa waxaanoo dhan. Ha! Bis markaasaa maalin anigoo raba inaan shaqo aado ayaa taayarkayga dhan la jarjaray, waxaana laga bixiyay nefti. Bis gabadhi Gabriela aheeddaa fareemo u qoray, waxaan ku yiri, aheedda intaan ka badan kuma dulqaadan kara, adimaa ka dambeysa waxaanoo dhan. Ha! Markaasay i tiri, horta saaxiibay raali noqo, dhibaatadan kulley ma aqaan wax ka dambeeyo, laakiin aabbahay wuxuu qabaa dhiikar. Aniga waa yaabay, oo aabbaha dhiikar hadduu qabo? Aan ku weydiiyey, ma aabbaha ka dambeeyo waxaan? Jawaab dhan way isiin weydiiyey. Shaqadii markaan ka soo noqday, waxaan arkay waraaqad oo lagu dhejiyey albaabka, mindiyaana ka taagneyd, aniga naxdin oo yaa soo dira waraaqadan talo. Bis waan soo qabtay, waa akhriyay, waxaaba ku qorneedbo, gabadheeda ha isku dayn inaad ku ciyaarto, qofka ku xiga waa adiga, waana ku dilayaa, if you ever mess with my daughter again you will be next camal. Adaa ku xigtid, waxaana ku sabirnaa sabir yar oo kartoon ah oo laga wada anigoo dhintay. Ha, maalinta wixii ka dambeysay waa soo guuray, weligaa ha isticmaalin aaladaha aadan aqoonin, laygana saara, aadaa umahadsantii. Weligay ma ilaawi doono indhahaas, sidoo kale aad baa looga cabsanaayey, indhahaasna inay idilaanay rabeen. Haddaba sheekadan waxay ku bilaabatay hal habeen anigoo isticmaalaayo aalad la yiraahdo Tinder, waxaana ka bartay gabadhan. Gabadhaan waxaa la yiraahdaa Qaali. Ugu dambeen aaday u qurxooneyd, aaday 70% aan. Waxay bilowday inay tiraahdo, aniga waxaa isticmaalaa daawooyin badan, waa xanuunsanayay, waxaa qabaa sokor, sidoo kale waalidiinteedana ima jecla xanuunkaana igu naceen, aniga waa yaaba marka. Gabadhan waxay tiri, waxaa isticmaalaa daroogooyin, adiga sidaan ma igu jeceshahay? Anigana waxaa isiri, gabar daroogo isticmaasha intay geenaysaa? Bis waxaa u bilaabay xiriirkeena u soo gaggaabiyo, aan ku yiri, naheedhe mar kale is arkeenaa, sheekadaada baryaan kama uhelinba maystiri saaxiibe. Ha, waxtan baa ii soo qorin inaadeer waa ku barya ee su'aalihii igu wareerisay fariimo, anigana balooda saare, sabirkeedana waa dhileed garay. Ha, dhib badanaa wax. Bis markii ay aragtay inaa blog gareeyay, Instagramka iga soo raacday, sawiradeedii like saartay, commenti ka dhiibtay, sheekada intii kuleelka noqotay marka. Ha, war gabadhan weli ma idaba socotaa? Anigana waxaan ku yiri, saaxiibey booliiska kugu dacweynaa. Markaas ii soo qortay, you can run but you cannot hide, oo laga wado waad ordi kartaa laakiin isma qarin kartid. Ha, war gabadhaa maskaxday ka jirantaa, maana koobi u baahan tahay.
maalin walba fariimahan jabaadee ii soo diri jirtay. Anigana waxaa is dhihi jiray waa gabare waxba kama qaadayso. Bis subaxi dambe shaqadaydan aaday, waxaan ahay waiter, waxaan ka shaqeeyaa maqaayad la yiraahdo Winter oo aad u wanaagsan. Ha, war biizada ii keena, war mudana waa kana waxaad qaado. Bis anigo oo dharka dhiibaya ayaa daaqadda waxaan ka arkay gabadhii oo meesha taagan ba sabir. Gabadhaana sabiray iga qaadaysa, anigana waxaa iska dhigay qof aan arkaynin. Shaqadeydaa sii watay, gudihii soo gashay, manager ayay la hadashay. Waxay tiri ninkan inuu ii shaqeeyo aan rabaa. Gabadhii way imaaday, waxay tiri gabadhaana u adeegaysaa maanta, maqaayad kama shaqeynaysa. Wah, sii ku ogaatay bal meeshan inaad ka shaqeeyo, Instagramkayga kuma qorin, Twitter kuma qorin. Bis markaasay ii tiri riyaa dhididaa iga imaaday. Ani waxaan ku yiri nahayda kuma shaqeynaay. Bis waxay tiri waad ordi kartaa laakiin isma qarin kartid. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Laaga saara aadaana u mahadsantiin dawsha. Aniga waxaa isticmaalaya dark web internet oo ah internetki qarsoonaa. Sidoo kale xabadaa meesha ka baaranaya AK-47 waa aniga. Waxaa ahay askari waa hore shaqada ka fariistay. Haddaba anigoo baarbaaraya wax ayaa waxaan soo dhex galay website kale, wuxuuna ahaa dadaa lagu dilaa aniga naxdin. Oo meeshaanna maxay ahayd talow? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaana waxay ku haysay war iga soo gaara i badbaadiya. Waa waray se u badbaadiya talow. Ugu dambeyntii waxaa arkay dhiig meelahaas ku daadsan. Chat ayaa ku qornaa hey there ayaa laysoo qoray setawriya. Anigana waxaa isiri fariintan waxaa ka jawaabinbo. Haddana fariin kale soo qoreen, waxay yiraahdeen ma ogtahay in ignoringka inuu ku keenayo dhibaato aad u weyn. Ignoring waxaa laga wadaa, micnaha waa iska dhiga tiraysaa arintan. Anigana waxaa isiri waxay iga qaadayaan male, sababtoo ah booliisa ahay. Anigana ugu dambeynti waa caayay, waxaan ku yiri waxay idin dhalacunay ka taga meesha maandhocyaal. Ninaa ka soo dhex baxa, ninkana wuxuu igu yiri waryaahe haddan ku imaana ciwaankaadana waa haya meel galbal. Waxaa qaadaysa male imaa wadaarti. Habeenkaas shaqaa ka imaaday deriska, waxay yiraahdeen ninaa meeshaan maray tuug. Anigan xabadeydaa diyaarsaday. Ugu dambeyn waa seexday, waxaana dareemay shanqar daaqadoo laygu soo qaraaca. Aniga yaab. Hal maalin asxaabteyda la joogay, markaan soo noqday waxaaba arkaba albaabkaygoo la jibi. Bismillaahi raxmaan yaasaan yeela talow gurigeyga, alaabteyda dhanaa layga xada dharkayga. Ha, waana laysku dhex daaday gurigi. Aniga shaki yaa waay talow cadowgan cusub oo kusoo weeraray. Subaxi dambe nina oo imaaday, waxaan ku yiri warheedha CC camera guriga igu xirabal inaa ogaadaan rabaa wax walbe. Hal maalin kadib wax walba waa la dhameeyey, anigana baastaan karsanayay. Waa waray yaa way talo, waxaan igu soo qaraacay daaqadii albaabada. Haddana albaabkii xoog laygu soo qaraacay. Anigana aad baa u yaabanaa waxa sameeyo agaran waa. Ugu dambeyn waxaa ogaaday meesha laga maamulo korontada inay ku taalo. Waa damiyey suu guriga dhan mugdi u noqdo. Anigan xabadeydaa soo qaatay. Warcaa waa idin shaqshaqaya, waxay idin dhalacunay, soo baxaadaan ima ragteen. Anigoo ku sugaya meesha cabaar kadib waxaa dareemay qofna meesha inuusan joogin. Sidoo kale armaajadaa la furfuraya, qolkii dambaa soo galay. Ha, qolkaa laygu soo furay. Ninaa soo galay, anigana wadnaha zaa'id ii shaqeynayay. Ha, xabadeydaa diyaarsaday. Anigana waxay la tahay ninka inuu imaqlay, sababtoo ah wuu istaagay. Ha, waxaa islaamuu bixi doonaa misuu soo geli doonaa? Wah, warkan mau cabsanaaye.
inuu baxay u malaynayo uu soo noqdaba. Raawi ku dhamaatay walaal, ugu dambeyn xabada wadnaha ka geliyay. Waa wareen dhiiggiisa derbiga ku daatay, meel walba ku faneynay, anigana waa soo hor istaagay. Booliiska imaaday way i wareysteen, waryaahe qofkan maxaa u dishay saaxiibo? Anigana waxaan ku yiray nafteyda difaacay, ninkan waa dembiilo weyn, jeebkiisa waxaa ka helnay mindiyo badan, nasiib baaba leedahabo, waa ka badbaaday. Anigana habeenkaas nasiib baa lahaa, waay xabadeyda ay badbaadisay. Sidoo kale waa qiso xanuun badan oo dhacday, asxaabey layga saara. Mahadsanid.